shaqshantaa oo afka ugu meel walba gaaray gacmo badan inay kugu soo socdaan wasaaradda cadaaladda social media u muuqata shaqshantaa oo wadada aad ku socoto wada kuwa dharka dhigtay dharka u celinaysa ma aha wada kuwa diinta ka sii baxaya diinta ku soo celinaysa ma aha cilmigii kugu jiray si aan xikmad leh u soo gudbis afkaagu xaafad walba u galay markaan wixii ka dambeeya wasaaradda cadaaladda social media naftaadii u baqaysa wacdigaagu hadii uu yahay fulan diintu ka baxay fulana waa qaawantaho dhar la'aan ayay socotaa haddii wax weeye wacdigaagu uu yahay wacdigaasi social media uma baahna wacdiga social media maanta uu u baahan yahay waxa waaye yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wardadow ilaahin ka baqa yaa ayuha alladiina aamanuu waltandur nafsun maa qaddamat yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم حكمة دي علومة الصومالية يا شرفت بدن أي وحكوسو قد بينيين أو دات كدين كوبرين ما أهان حكمة داو وما دان هدا دوني سينا وانسو دين كوا نصيحو وما داو نصيحي ولا تزير وازرة وزر أغرى نف دم بيجي دم بيعان هين لو حسابنا يو ولقو قاضي يا مجرتو شيخ شنطاي وعلومة الصومالية أمانتي بري مالهد شعب كاس الصومالية ee social media dhaqamada aan aragnay maanta ku jooga waxa weeye dharka u celi lahaa kuwa diinta ka baxana soo celi lahaa isku nadaami lahaa culumadaas waxa ay muuqataa inaad tiitin u daadinayso mar hadii waxa weeye wacdigaagi uu marayo marka hadashaba inuu qof diinta ka saaro ama waxa weeye qof dharka dhigtay oo dharka ka siisiibo wacdigaagi hadii uu marayo in lagu soo jawaabo gabdhihi ku soo jawaabaan dhalinyaradii inay ku soo jawaabaan quraan al-fahmala ka qaldamay al-baqara kama toose xikmaddii culimada lagu yaqaanay oo culimadu wax ku waani jireen oo wax ku wacdi jireen xikmad aan ahayn ayaa miidiyaha la timid sheekh shantaay oo fulan iyo fulan hadii wacdigaagu yahay raali ba ahaanaysa sheekow raali ba ahaanaysa gabdha xaafadahooda jooga afkaa uu gaaray dhalinyaro shaqadooda wataa afkaa uu gaaray marwa fertility center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmo-la'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaada bixiya ee hamiirada gogasha dhiciska dilinka burobiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda mahadsanid anigu waxaan ahay nin xaruura iyo xaaji cali ka soo jeeda aniga gurigayga xalay 10 jeer inaad timid waa la socdaa waa lagu dili karay haa walaahi bilaa shaqsantay yaan lagu soo kadsoomin haa tilaabo sharci aan ka qaadaa heblaayay hebel waxaasoo dhammi waxa ay tusinayaan in xaaladdaadu meel adag ay marayso wasaaradda cadaaladda social media waxa ay ku soo jeedinaysaa in culimada shaqadooda u dhaafto caan waaba noqoto sheekh shantaay haddii waxa weeye social media lagu qoro muuqaaladaada soo boodaya youtuber iska noqo facebooker iska noqo culimadana u dhaaf shaqadooda waxaa loo baahan yahay cilmiga kugu jira inaad waxa weeye si xikmad leh aad u soo gudbiso looma baahna cilmiga kugu jira si aan xikmadaysnayn inuu kaaga soo baxa looma baahna waxaan kuugu yeedhay inaad biilka reerka adiga dirtid xawaaladahana waad ogtahay waa fayl asalay walaalay adduunkaad ka habe abbaa soo baxay eege ee miyaadan ogeyn oo muxuu yahay abkaasi ma ogiyay baysi baa la yidhaahdo haddaad joogto amerika iyo haddaad joogto yurubba asagaa fududeynaya arrintaada baysi xaggaan ka heli karaa mobeelkaaga unbaad tegaysaa blaystoorkaad galaysaa baysi baa soo dejinaysaa bartaasaad ka diraysaa meel walbo dadkaa ugu joogo halkaasay lacagta ugu tegaysaa dhammaan bulshada waxaan leeyahay baysi la soo dega oo biilka iska dira